That's really, really. ملها ganacsi ay Soomaalidu ka gaareen gobolka Minnesota ayaa maalinba maalinta ka dambeysay laga dareemay magaalooyinka gobolka Minnesota iyadoo madaxda laga soo doortay gobolka ay Soomaalidu ku amaaneen halabuurka iyo horumarka ay gobolka ku soo kordhiyeen isbitaalka Lakeshore Dental Clinic oo ka mid ah xarumaha ugu tayada wanaagsan adeega caafimaadka ee ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dr. Maxamed Muqtar Cali ayaa lagu soo kordhiyay qayb kale oo casri ah oo ka jawaabaya baahida bulshada ku nool gobolka Minnesota ee Soomaalidu ugu badan tahay magacaygu waa Dr. Maxamed Muqtar waxaan ahay maamulaha iyo milkiilaha clinic Lakeshore Dental oo ku yaala South Minneapolis clinic waxaa la furay bishii April 2019 anaga ka duuleyna baahida bulshada reer Minnesota dhanka ilkaha Dr. Maxamed Cali waa aqoon durugsan u leh culuumta caafimaadka iyo guud ahaan xarumada ilkaha ku dhaca ayaa xaruntan aasaasay 2019 xilligaasoo ay ka soo wareegtay shan sano isagoo ku bilaabay duruufo adag balse maanta ay ka mid tahay xarumaha ugu tayada wanaagsan dhanka buuxinta badqabka iyo naqshadeynta ilkaha sida uu ka markhaanti kacay Mustafa Cabdi oo isaga oo loo shaqeeyey nool rabay maanta waxaan soo booqday Lakeshore Dental ilkaha baa la ii nadiifiyey aad baan u faraxsanahay inaan dhakhtar soomaaliya oo luqadeedan ka hadla inaan soo arkay marka maamada soomaaliya iyo aabaha turjaanmo u baahnaanayaan wiilkooda baa u shaqaynayo waad aragtaan ilkahayga si fiican baa la iigu shaqeeyey maanta marka adreska waxaa waaye 4700 Cedar Avenue South telefoonkoodana waxaa waaye 612-601-8993 balan bay ku qabanayaan Dr. Maxamed Cali waan ku booqanay xarunta xilli oo ku wareejiyay shaqada Soomaalilaha balse ka dhabeeyey hadafkii uu lahaa wuxuuna ka jawaabay baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dhinaca ilkaha iyadoo haddana lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo casri ah oo ay dadka bulshadu ka mahadiyeen Hi everyone, I'm Ara Asadi. I'm a dental assistant in Lakeshore Dental. I'm here to help you and make you have a beautiful smile. We have a Dr. Ali, he's amazing and he's here to give you a good service and healthy and beautiful teeth. Please come and visit us in Lakeshore Dental. Xanuunada ilkaha ku dhaca ee ay daweeyaan ayuu mar kale ii sharaxay Dr. Maxamed Cali. Waxaan halkan ku aragnaa bukaanno kala duwan oo haysta cudurrada ilkaha ee kala duwan. waxaa ka mid ah gum disease ama waxa loo yaqaan af Soomaaliga yiridka oo ciridka oo jirada ah infection ku dhaca iyo oo waxaan kaloo daaweynaa ilkaha suuska gala oo jajaban ama burburay waxaan kaloo daaweynaa ilkaha meelaha qaloocamay ama si fiican aan u soo bixin waxaan kaloo ka saarnaa ama aan qalliin ku sameynaa waxyaabo badan oo kala duwan oo ka mid yihiin ilka bixinta waxyaabaha aan caanka kuna waxaa ka mid ah ilkaha daboolka aan saarno ama foodaraha wax af Soomaali loo yaqaano oo ah coverka ama crownka ilkaha la saaro si iliga uusan u burburin ama ilig burbursan si loo badbaadiyo waxaan kaloon sameynaa ilkaha la beero oo la geliyo oo af Ingiriiska lagu yiraahdo implantiska la dhaho waxaan awood u leenahay in aan qof ilig aan haysanin ama ilig ka jaban yahay inuu noo yimaado oo isla saacadii 2 saac gudahood aan ilig asigoo qoslayo aan u sameyno oo meesha uga baxo waxaana noo suurtagelinaya arrinta tiknoolojiyada aan haysanin qalab cusub oo aan welin meelo badan ayaa u sahashay shaqada quruxda badan ee uu qabanayo Dr. Maxamed Cali sida uu nala wadaagay tiknoolojiyada aan haysano waxaa la yiraahdaa CAD-CAM technology ama CEREC machines waa tiknoloji casri ah oo aan xafiis badan laga haysanin oo ku ogolaanaya in aad ilkihii scanning ku samaysid kadibna aad u dirtid mashiin sameynaya iligii oo dhagaxyo kala duwan ka sameynaya aad dooran kartid kalarkii iyo nooca iliga uu yahay iyo wax walba iyo qaabkii iliga shapekiisa iyo su iliga u dhisan yahay waxa oo dhan marka tiknoolojiyada marka casriga ah waxaan ugu talagalnay inaan shacabkeena reer Minnesota aan ugu faa'iideyno si ay ilka qurux badan u haystaan ilka muddo waara ay haystaan oo cudurna aanan lahayn oo aad u qurux badan Dr. Maxamed Cali ayaa bulshada wax ku celiyay waxa uuna sheegay
inuu arkay dad badan oo faraxsan oo ay ka daweeyeen xanuunada ilkaha ku dhaca isagoo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ku martiqaaday xaruntan si uu yiri ayuu arkaan adeegyada ay u hayaan bulshada. Waxaa aad inoo farxad gelinaya inaan dad badan ilkahooda aan meeshan ku sameynay oo aan siinay dhoolo cadeyn wanaagsan iyo qurux ee maanta ay si kalsooni ah ay jidka kula maraan. Marka arinta waa arin aan aad ugu farxayno. waxaan marka bulshada ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee Minnesota in ay ka faa'iidaystaan xarunta yimaadaan si baahidooda dhanka ilkaha loo haqabtiro. Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.